xubno ka mid ah wasiiradii xukuumadda Soomaaliland ee safarka ku weheliyay madaxweynaha Soomaaliland ee gujoogay dalkaasi isu tagay Imaaraadka Carabta ayaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa waxaana ka warbixiyay safarkaasi iyagoo meesha ka saaray in arrimo caafimaad uu madaxweynuhu joogo dalkaasi isu tagay Imaaraadka Carabta waxaana yiraahdeen kuwan la yiraahdo social media waxaan ku arkaynay hadalhayn tira badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqanahay waxaanu anagu kaga nimi oo aanu kula joogni oo uu ku sugan yahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin caafimaad taama oo wanaagsan oo ilaahay loogu mahadnaqo dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacabigiisuna ilaahay ku mahadinayaan kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiibo ku timaado dalka Soomaalilandna waxaanu leenahay isleela ilaahayna idinkama aqbalin waanu noo hiiliyey madaxweynaha iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta kuwa kale caqli xumadu u geysay inay sii hadal hayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna waxaanu leenahay ilaahay iyagana ha garan siiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweyneheennu arrintii xoolaha xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Arabiya xidhay inaynu dowladaha khaliijka ee waqtigan gacansaar kale aynu la kaashanno sidii muusinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii iyadoo horena ay dowladda Sacuudi Arabiya noo iftiimisay inay diyaar u tahay inaynu xoolahaasi dirno xilligaasi marka ay dhammaystirmaan dhaqdhaqaaqyadii ay ku hubinayeen caafimaadka xoolaha intii aanu joognay waxaanu fursad u helay inaanu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno sa warriteenna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicda horumarka ee beri hore aynu ku heshiinay ay kow ka tahay waddada isku xidha berbera iyo wajaale iyo madaarka madaniga ee berbera iyada lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World oo aanu iska xog wareysanay halkii xaaladu maraysay iyo horumarka ilaa dal sameeyay marka si fiican ayay labada shirbaba ay noogu dhaceen alxamdulillaah waxaan rajaynaynaa muddo 17 gudahooda in injineerradu ay yimaadaan insha Allah bilaabi doona hawsha ugu horeysa ayaa xagga naqshadeynta jidka iyo madaarkaba aad bay maasantahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa